shir magaalada muqdisho saaxadihii la soo dhaafay uga soconayay ururada bulshada rayidka ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka iyo xiisadda dagaal ee ka tagan magaalada caasimadda ah ee muqdisho cabdullaahi maxamed sharwa oo ka mid ah xubnaha ururada bulshada rayidka isla markaana kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa war saxaafadeedka warbaahinta u akhriyay shirku waxa uu dalbanayaa in xabadda la joojiyo waxa uuna hoosa ka xariiqayaa in nabaddu aysan geli karin gorgortan isla markaasna aan raalli laga noqon karin wax kasta oo wax u dhimaya nabadgelyada magaalada caasimadda ee muqdisho labo qodobka labaad shirku wuxuu soo dhoweynayaa soo jeedintii ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed ee ahayd in wada hadalku yahay xalka ugu habboon ee iminka u furan qaybaha kala duwan ee isku haysta siyaasadda saddex shirku waxa uu ku baaqayaa in si degdeg ah la isugu soo laabto miiska wadahadalka si khilaafka doorashada loogu xalliyo is-afgarad loo dhan yahay qodobka afraad shirku waxa uu dalbanayaa in la joojiyo wax walba oo khatar ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada magaalada oo ay qayb ka yihiin xirnaanshaha wadooyinka hadallada xanafta leh iyo adeegsiga baraha kooxaha baraha bulshada shan shirku wuxuu dalbanayaa in si joogto ah in la joojiyo hub urursiga iyo dhiilada colaadeed isla markaasna la kala qaado ciidamada isku horfadhiya magaalada muqdisho laguna celiyo goobihii ay ka soo baxeen lix shirku wuxuu saxaafadda madaxa bannaan ugu baaqayaa inay joojiyaan colaadda iyo buunbuuninta wararka beenta ah ee wax u dhimaya nabadgelyada dalka ugu dambayn bulshada rayidka ahi waxa ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato nabad ku soo dabaalidda magaalada muqdisho iyo guud ahaan dalka soomaaliyeed haddiise loo hoggaansami waayo dalabka bulshada rayidka iyo talooyinka nabadeed ee ka soo baxaya shacabka soomaaliyeed waxaan caddaynaynaa inaannu abaabuli doonno bannaanbaxyo ballaaran oo loogu hiilinayo nabadda iyo weliba in aannu joojin doonno dhammaan adeegyada aan u hayno bulshada rayidka soomaaliyeed magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ayaa saacadihii la soo dhaafay waxaa ka tagnaa xiisad dagaal oo u dhexaysay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo kuwa daacad u ah mucaaradka dalka oo xilliganba ku sugan qaybo ka mid a magaalada caasimadda ah ee muqdisho cumar guuxo warbaahinta city jowhar